fanaaniinta halkan tuban iyo musishanada tod waxay u heelan yihiin oo ay madasha tan soo istaageen soo dhawinta walaalkood Nabiil Bulle u sheegay de laxan kaliya maaha naftirkiisu u heesaa haduu heesana daanana loo yaaba runtii waa tiir ka mid ah tiirarka fanka Soomaaliyeed maanta ay ku dhaataan ay ku taagan fanaaniinta musishanada abwaaniinta kamermaanada dhammaan walaalaha igu soo dhaweeyay airportka waxaad leeyahay sharaf korkiina ahaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kulan isla soo dhinay taariikh joogtan waa mar kale youtube channel kan caawil fashil fadlan dadku cusub tii youtube channel ka subscribe like share comment inta badan la wadaag aad iyo aad ku meel ka soo dhinay taariikh joogtan in sidoo kale hayd maaminaad subscribe soo saarto channel ka fasor media group iyo sidoo kale channel ka channelmadan ay ka dhashay waa halabuur caawil bile u maran maayo kaas bal qadii ka baahan yahay in waxaan maanta idin wadaa xala la xamaystaha weyn ee maanta geeyga Soomaalida u shidan tahay meel kasta tahay gudaha dibadda ha ugu badnaadaan dibadda waxa weeye Nabiil Bulle waa ninka soo saaray fanaaniinta maanta geeyga Soomaalida ugu magacaan weli heesahooda iyagu ay yaalaan week ay laba mid iyo saddex mid daawadaan waa kuma waa Nabiil Bulle in Nabiil Bulle waxaan kuleen ku soo dhawow dhulkaaga hooyo iyo maxalla caasimadda Hargeysa Nabiil Bulle waxaan jecelay inuu caawo furaayo ama uu maxalay isagu maxalay oota ka qaadayo shiiga aqal yar oo ka dhacay Hargeysa oo baalihiisa taagan yahay laba baalo ay in badan ku duuraan fanaaniinta Soomaalidu waad ka garanaysaa faafayn u baahna in markay inta laga yimaado Nabiil Bulle waxa soo dhaweeyay in ii sheeg fanaaniinta Hargeysa marka laga yimaado dadka yeesa iyo sidaan kuma fiicna haddaad youtuber tahay haddaad wariye tahay haddaad siyaasad tahay iyo haddaad tahay fanaanba waxa wanaagsan fanaanku haduu hal isla inaad kala istaagto inaad meesha taagay ka soo qaado in fanaaniinta xidigaagaysu kuma jiraan meesha uma arkin soo dhawayntooda una maneyn maaya caawinay ka mid yihiin shaqo caqal yar sababtoo ah dadka yacnihi waxaa la socday snapchatkooda may ku jirin wax ka hadlay maarag laakiin fanaaniin badan oo dunida caalamka joogta ayaa u soo hambalyeeyay la soo bogaadiyay laakiin fanaaniinta ayaan xidigaagayska in la xusay wanaagsantay waxaa ku jirtay fanaanada maxala u baad aragsan waxa weeye fanaad qalb wanaagsan si wanaagsan loo soo dhaweeyay bitri inay ka soo muuqato masraxayeen kala ma hubo in sidoo kale waxa la xusi karaa u baad aragsan inaanay xidigaagayska ku jirin oo laga dhaxarkeynin waxa u maleynaya kooxdu ku jiray wadageedii qamar suugaani inay halka ayadna shidan doonto waa sidaan filayay laakiin ma hubo in markaas waxba hadalkeedii ku daalin soo dhaweynta hee Nabiil Bulle balaas la aragno waxaan maanta halkan u tubanahay oo ku soo dhaweynayna Nabiil Bulle oo ah xamiistagiiga Soomaalida ka caana kuna caan baxay hibadiisa dhanka laxanka fanaaniinta halkan tuban iyo musishanada tod waxay u heelan yihiin oo ay madasha tan soo istaageen soo dhaweynta walaalkood Nabiil Bulle oo tan iyo saac ka hor ay u joogeen international airport faraxsanahay inaan walaalkayga soo dhaweeyay Nabiil Bulle macalinkayga saaxiibkay fanku soo bulshaa u sheegay de laxan kaliya maaha naftirkiisu u heesaa haduu heesana daanana loo yaaba aad baan u soo dhaweynayaa waxaa kaloo aad aniga sharaf ii ah walaalkay inuu xafladdayda caawo isaga furi doono oo aniga sharaf gaar ii ah all the way from villain noona furi doona xafladdayda caawo Hargeysa iyo fanaaniinta dhan aad baan idin salaamayaa walaalkay soo dhawow it was good to see you welcome to Hargeysa runtii maanta inaan walaalkay Nabiil Bulle garoonka cigaal ku soo dhaweyno ee magaalada Hargeysa magaaladiisa kala baadeen inuu maantana waqtigu ku sameeyo inuu yimaado runtii waa tiir ka mid ah tiirarka fanka Soomaaliyeed maanta ay ku dhaataan ay ku taagan yihiin waxa weeyaan waa shaqsi aan anigu shaqsiyadiisa gaar ahaaneed jecelahay iyo ta guud ahaaneedba waxaan leeyahay walaalkay mar labaad magaaladaadi ku soo dhawow waan ku faraxsanahay inaad maanta nala joogto waxaan maanta isugu nimid halkeen inaan soo dhaweyno walaalkeen fanaankeen iyo fanaanku maaha ka heeso kaliya rag baa jira fanaanka dhiga Nabiil Maxamed Bulle Nabiil Bulle oo aniga walaalkay iga yara oo aan halkan isugu nimid aniga iyo fanaaniinta halkan joogta waxaan leenahay ku soo dhawow Hargeysa ah halkii aad ku hana qaaday oo aad in muddo ka maqnayd ku soo dhawow baan ku leeyahay waxaan Hargeysa aad ugu soo dhaweynay Hargeysa ku soo dhaweynay garoonka cigaal international aan ku soo dhaweynay Nabiil Maxamed Bulle oo ku leenahay ku soo dhawow magaaladaadii oo aad u basaastay oo u buseeshay oo ku tabtay adiguna aad tabtay iyo dadkaagii oo ku jecel waxaan ku leenahay Nabiil
هرگز سوار خوش دوی نه انشالله عاونه حفلت دیگه تون تا عاقل یارانو نگل قیب قانون تو نبیل بله نبیل آدبان خوش سلام خوش دوی نه دمان اصحابت آدبی کم هد قلیه فنانین تو مسیش نده ابوانین تو کامرمان نده دمان ولاله یکسو دوی هر بات که حاضر لیهای شرف کرکی نه هاتو كلي هرجيسة وان كل بعدني الحمد لله لك وحافر حد قاري أنا ما تاني مد عن وقت وضع غالن دونه بجد فنك أهل كي غرابة يا صحابتي اللي ما أنت شوكتي وأنا إذا ما هذا علني وهذا ركتين بانو مرينا يا إن ملحمش تهن أتك وين محل جيجي الصومالي ده عنك وقع وحصوص على فنانين بدنا على دين تريمو مو هناك سنة لكن إن لحصوص هناك سنة هاي يدوان يشعلن لتريو يا لقى حس كلا طلعت قطط كبري وعلى قى حس كلا ولالك يقول سيمبا صفوان هلا محل هذا الرويلو هذا ويبدين دي هبلاه هلا ترى هذا كل شيء درسه حلي مدى اللي بدل لي موتى مكست علي وحلي مقبل لأن أي قطط كبري وحلا برادر سودو أتبقى سودو إن حتى أنا إيربوت كوجي من تيم حتى أنا تيم حلا بور حتى أنا هاي حتى أنا كوجي من إيربوت كبرت من كاسودو إن ما أنت قل كيره تتكل وش يدان كاسودو إن شاء الله عبد الله كريم صابت صواد متساتي إن واحد جرى ضد بعض مهرجان كجسور تشيسنا ريحان تود أوريجو ده من أكثني يتصل كنا نكمل فرن كسودو إنه واحد كلنا سودو إن واحد هاي ملحمس الصوماليات ملحمس تيس دو كرري سومالان شرف بقى كوت هاي أما أوت هاي بشر سومالان ملحمس الساقي جسومالو لو جت عليه إنه سودو إيه هريلي سو حكم مغنية فنان كعاو قبصانية شوقة وعقلية كم السجاني إن كفري سدها بقطعتان وكم طلعوا حويا ها مفتوح العاد سو كلا إن لو ما كلا هرين لكن رجي ليقاني أدق وحوي إن كشي جمون إن سناب فنان سومالو قلود موت أن يجمعش كم مغنيين، أن أديت بعض مسألة من تيم ملك السودانية ده على ذلك شو تان وتيم كويدك كتير يا إيه، أسبسكرايب تلاقي تشارك تكون من تيجي يسدو كلا فعلا عضو عف ما القطع يعني لو دعكتو يسدو كلا سودوين تنبيت بلقو دعوين تكون من تيجي كسودو يسو صابتوه، محل وام الحمسته إيه، كيكو سماردة، كلا حدي سنة دي قدم بي أديت بعض مسألة من. Please subscribe channel كسوبير channel ك. لايك تنا نقول ديركلي شير كره